wararka ka imaanaya gobolka Jubada Hoose waxa ay sheegayaan in halkaasii uu ka bilowday howlgal aad u ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada daraawishta Jubaland iyo kuwa xooga dalka deegaanka Abdalla Birole waxa uu qiyaastii 15 kilometir u jira magaalada Kismaayo howlgal laga sameeyay waxa gacanta lagu soo dhigay ilaa 9 miino 72 kamid ah miinooyinkaasna ciidanka ayaa qirxiyay ragii dhigayna gacanta ayaa lagu soo dhigay hadaba saraakiisha ciidamada xooga ayaa ka warbixiyay qaabka howlgalada ay u sameeyeen ama ay kaga sameeyeen deegaanka Cabdirabirole oo 15 kilometir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose xarunku meel gaarna u ah maamulka Jubaland aadna ama santiin horta baahda saxaafada waliba adigu laan gaar ah oo in gaar ah aan umaleynayaa ee warbixinta si fiican baan isinayaa deegaankan 4 bilood dagaal xun baa ka socday oo shacabkii iyo dawladduba ku socday meeshan waxaa ku dhimatay shacab aad u fara badan xoolo aad u fara badan qaybtan hadda inaga dambaysa dhinaca Buule Xaaji dadka ku dhintay ilaa 18 qof oo dhan yihiin xooluhuna iyagu xisaab ma leh waddadii kale waddan kasta waxaa la geliyay miino waddan aad hadda soo marteen waa aad aragteen maan umaleyn waxa yaalla ama godka yaalla waxa lagu laayay waa shacab annaga ciidan ahaana wax khasaara nama gaarin nasiib wanaag laakiin shacabkii baa ku baabay dagaalkaasi 4 bilood oo toos u socday waana soo abjaray ilaa aan ku guuleysano cidii meeladan dhigaysay dhammaanteed inaan layno waxaan qabanay iyo waxaan layno aan ka dhigno marka deegaanka waad u jeedaan saaka waxaad iigu timaadeen Cabdilla Birole waa taliska guutada koowaad ee daraawiishta Jubaland Kismaayo waxay noo jirtaa 15 kilometir maxaan ku dhahay amni waxaa socda waa ujeedaa wasiiro xildhibaano dowladda Jubaland warbaahintii oo idinka wax maqan ma leh amnigu waa sugan yahay dhan kasta oo jaha kasta oo inii tilmaamo hadda wax cadow oo ka dhow ma leh waan ku guuleysanay inaan ka adkaano cadowga waana ka adkaanaynaa haddii ilaa insha allah waxaad sheegtay in khasaare badan halkan uu ka dhacay dad badan ay waxyeelo ka soo gaareen see ciidamada ugu suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan kooxihii miinada dhigay waanu la googaalaysanay waxaan isla daba wareegnaba xilli habeennimo aan helay kooxdii dhigi jirtay miinada ee shacabka ku gumaadi jirtay dunyada ku gumaadi jirtay hal qof maana ka sii deynin hal qof maana ka sii deynin waan ku guuleysanay miinooyin cusub waxaan qarxinay oo dowladda ay gacanteeda ku qarxisay 27 miino waxaan gacanta ku dhignay 9 miino oo kumbud ah oo aan qarxin weli khasaarahooda ugu badan meeshu ka gaareen halkaas ahayd markaan 27 miino qarxinay 9 miino aan gacanta ku dhignay iyagiina aan laynay weliba nimankan waxay ahaayeen niman iyagu miinada samaysan jiray biraha iyo qalabkan baa lagu keeni jiray duurkan Buule Xaaji ka sokeeya iyagaa samaysan jiray calaayo kulli xaal way noo suurta gashay ama aqoontanada ha ahaato ama sirdoonkanaga ha ahaato waan ku guuleysanay nimanka inaan soo afjaro hadda waa sidee xaalka amni ee deegaankan waa ujeedaa inay nabad tahay waa ujeedaa caruurtii iskoolka ka baranaysay waa ujeedaa inay nabad tahay wax shanqari inayna jirin waa ujeedaa nabad in loo joogana waa ujeedaa indhahaaga ku macalin maxaa diiday ciidamadu inay aadaan dhinaca Buule Xaaji taas waxay ka dhigan tahay taas waa mid kale weeye jawaabteeda aniga ma hayi laakiin annagu dagaal baan u joognaa kulley meesha laakiin meeshaasaan aadaynaa iyo goortaasaan aadaynaa kuma dhahayo aniga wada shaqaynta bulshada deegaankan iyo ciidamada ka waran waa ujeeda ugaasiyada hadda aan dhex fadhiyey iyo dadkii deegaanka ahaayeen odayaasha hadda aan dhex fadhiyey waa odayaashii deegaanka waad wareysan kartaa iyaga laftooda waa dad isku duuban weeye bulshada iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubaland way isla socdaan si buuxda magaalada Kismaayo marka laga soo tago guud ahaan Jubaland hadda waxaa ka curanaya dabeeshii xornimadoonka ee laysaga xureynayay maleeshiyaadka argagixisada ah waxaana magaalada ka soconaya qabanqaabo aad u xoogan wasiirkii gaashaandhigga ayaa ku sugan taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa goobta tagaya si ay qayb uga noqdaan dib u xureynta deegaanada Jubaland fadlan muuqaalkan lay garay si uu dad badan u gaaro mahadsanid.